madaxweynihii saddexaad ee dib u eegista waxbarashada Butler ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Garoowe. Faahfaahinta warkaasi waxaa Garoowe nooga soo diray wariyaha ayaga Cabdicasiis Geelle oo nooga soo warrama Garoowe. Madaxweyne ku xigeenka dowladda Puntland ayaa ku simaa madaxweynaha Injineer Cabdixakiin Haaji Cabdullaahi Cumar Cami ayaa maanta waxa uu si rasmi ah u daafuray shir weynii saddexaad ee waxbarashada Puntland. Shirkan uu daafuray madaxweyne ku xigeenka dowladda Puntland ayaa wax ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda Puntland, mas'uuliyiin ka mid ah hay'adaha dowladda iyo sidoo kale xubno ka socday beesha caalamka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay bahda wasaaradda waxbarashada Puntland, waxayna ku dheeraadeen marxaladaha kala duwan ay soo martay wasaaradda waxbarashada Puntland. Iyo sidoo kale qaar ka mid ah hay'adihii caalamiga ah ee ka soo qayb galay shirka. Sharaf weyn bay noo tahay inaanu nahay bahda waxbarashada maanta, inaan runtii kusoo dhaweyno shir weynahan saddexaad ee dib loogu eegayo waxbarashada Puntland. Waan kala mahadcelinaynaa kasoo qaybgalkiina wanaagsan iyo inaad soo ajiibteen dacwadii ay idiin fidisay wasaaradda waxbarashadu. Halkudhanka maanta aan u doorannay shir weynaha kan waxa weeye xoojinta nidaam waxbarasho oo wax ku ool. Taas waxaa loola jeedaa marka la yaa nidaam ama system wax badan baa hoos galaya. Waxaa soo hoos galahayaa education profinaliska ama dadka waxbarashada bixiya heerarkooda kala duwan, ama ha noqdaan jaamacado, ama ha noqdaan dugsiyo sare, ama ha noqdaan hoose, ama goobaha waxbarashadooda. Waxaa soo hoosgalahaya qalabka ama agabka waxbarashada iyo dhismayaasha. Waxaa soo hoosgalahaya waalidiintii iyo ardaydii iyo bahdii ku xireed waxbarashada. Waxaa soo hoosgalahaya nidaamkii, xeerarkii iyo siyaasadihii lagu hagayay waxbarashada. Dhammaan waxaasoo dhan waa nidaam waxbarasho. Marka la xoojiyana waxaa la heli karayaa in waxbarashadu ay dariiq toosan qaado si loo gaaro meesha ay higsanayso ee waxbarashadu. Sidaa daraaddeed, doorashada la doortay halkudhankaas qiimo weyn ayuu leeyahay geedi socodka waxbarashada, oo aada moodo in uu marka sistamkii la xoojinayo si loo gaaro meesha loo higsanayo. Guusha koowaad waxa weeye inaanu toosinay runtii hannaanka waxbarashada hagaysa ilaa dugsi hoose ilaa jaamacadda runtii ay tahay mid maanta cad oo meel taala. Midda labaad, waxaanu horumar runtii ka gaarnay ballaarinta la ballaarina iyo tacliinta oo la gaarsiinayo miyiga iyo magaalada, taasoo aad iyo aaday runtii meel fiican ay u maraysaa, taasoo runtii ay kaliftay dhowr calaamo: kororka caruurta ay kordhayso iyo xagga baahinta ah. Midda koowaad waxa weeye iskuulladii oo la badiyey oo meel kasta la gaarsiiyay runtii. Midda labaad, iyadoo maartay ardada ay heshay runtii quudin. Midda saddexaad, in ardada dayata ay heleen in laga bixiyo fiiga. Midda afraad, iyadoo ah runtii oo aan ugu haqlayeynayo runtii waalidku inuu fikradii ama ujeedadii ahayd in wiilasha kaliya qabo runtii ay isbedeshay oo maanta ubadka Soomaaliyeed ama gabar noqday wiilan noqday runtii uu si fiican u socdo iskuulada si fiican loo bixiyay. And I think from the previous reviews we can see that significant progress have been made towards meeting the priorities and the targets that have been set in the strategic sector plan of 2012-2016. Further, I'd like to congratulate Puntland for having done the first education sector analysis that gives a lot of information on how on strengths but also on weaknesses, and that allows new decisions for the future direction of the sector based on existing evidence. Madaxweyne ku xigeenka dowladda Puntland ayaa ku simaa madaxweynaha Injineer Cabdixakiin Haaji Cabdullaahi Cumar Cami oo khubdan muhiima ka jeediyay shirka, ayaa waxa uu wasaaradda waxbarashada ku ammaanay sida ay u gudanayso waajibkeeda ka saaran horumarinta iyo tayeynta waxbarashada Puntland. Halkudhig wanaagsan runtii weeyaan xoojinta nidaam waxbarasho oo wax ku ool ah. Wasaaradda waxbarashadu wasaaradaha farta lagu fiiqay ku jirta, yacni ammaani maayo oo golahay samaysteen maaha, socabka aan u garaacaya, laakiin waxa weeyaan waa dhab
وحويان وان هو إلى يجيب وزارة ذهب فرق تلسع حتى شر الله ما يجيب إلى ونسين وحكم كرنسا والمعلمين تساوى كي كاوينا وكاي ربما تساوى هو افتين ومفتاحي هرمك وأساس كي نرش سيدا أمباستر لورنزو أوتري ومالغشي لما الغشي روحه وقالسل وحقيقي عبد عس جيل سومالي كيبل تي في جروين.